marasaabka gobolka Gabiiley oo ay weheliyaan sidoyaasha laamaha dawladda ee kala duwan isla markaana ku guda jira kormeerkiisii shaqo ayaa waxa uu ku waabariistay kastanka cashuuraha ee kala bayr ee degmada Gabiiley. Intaa kadib waxa uu boqolay degmo xuduudeedda Tagwa Jaale, halkaasi oo bulshada iyo maamulka dawladda hoose ay si ballaaran ugu soo dhaweeyeen. Tani waxaan ku soo dhaweynaynaa marasaabka gobolka oo ay maanta ugu horeyso degmada Togo Jaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ku marayo. Waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhawow degmadii Togo Jaale. Waa degmo ganacsi, waa degmo qadiimiya, waa degmo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa ka jirta mashruucyo aad u fara badan baa ka socda degmada. Waxaa ka socda bangigii ganacsiga, waxaa ka socda xarun weyn oo degmada Togo Jaale aan u dhisano, waxaa ka socda debdemiska, waxaa ka socda kawaankii magaalada waan ka rarinay meeshii oo meel kale meel aan kale aan u rarnay, waxaa ka socda saliimad labaad oo ay degmadu la yeelanayso. Mashaariicda fara badan iyo horumarka fara badan baa guddoomiye degmada ka socda. Inta horena degmada horumarkeedu aad buu ballaadhnaa. Isbitaalka iminkaan joogno muddo aad u dheereen baa laga dhisay. Biyihii maalin beri dhoweyd baa lasoo geliyo iminkaa labada qacmood baa wajahan way ku meedhataa. Wax badan bay ayadaanu la cabnaa odhan jirinay. Guddoomiye degmadu waa degmo aad u ballaaran. Inkasta oo aanay sida Soomaaliland ictiraaf u raadinayso ay degmada Togo Jaale ictiraaf u raadinayso oo loo baahan yahay baarlamaanka in la hor dhigo, sharcigu wuxuu dhigayaa 12 bilood gudahood ama gobolkii la magacaabo ama degmadii la magacaabo 12 bilood gudahood in la ansixiyo ama waa in laga noqdo oo la yidhaahdo uma qalanto. Iminka degmada Togo Jaale ugu yaraan 12 sano ma rasaaban malaynaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowladda dhammaanteedba waxaanu ka codsanaynaa gobollada iyo degmooyinka aan la ansixinin waa in la ansixiyaa. Intaan ansixa gelaynina waa in laga saara oo aan la isku haynin. Wajaalana dadku way la fududahay, ma fududa Wajaale, waa magaalo weyn weeye, dad fara badan baa degan, ummad 100 milyan oo jaar kala nahay oo ka ganacsata oo magaalada soo gasho timaada, iyaguna saameynteeday leedahay. Waxaa kale oo jira in awda Islaamaba inahay khamrigu waa inaga mamnuuc, dhinacan kale waa ka fasax. Siday wax u socdaana hadii ay dadka reer Wajaale iyo dadka reer Gabiiley ka diyaar garoobin ay waxaa ka foojin caruurtooda saamoon weyn buu yeelanaysa khamrigaas. Caruurtooda saamoon weyn buu khamrigaas ku yeelanaya hadii aynaan ka foojignaano isugu tegin oo aynaan soo sheegin oo aynaan soo qabanin meel fog baa laga raadinaya. Keenan aanu ku soconay kormeerkayga aanu ku soconay wuxuu daaraa un kormeer aanu ugu kuurgelayay intii aan gobolka la wareegay warasaabkii hore la bedelay anaa aan dee bedelay waa sunaha dowladnimo isbedelku. Waxa aan qaatay ama sida sharcigu yahayba tahay in laamaha dowladda, golaha deegaanka, degmooyinka, arrimaha bulshada, dhaqanka, intaba aanu ku urgolo sida wax u socda iyo kaabayaasha dhismaha laga waro ama horumarka ka socda gobolka aan dee meel walba istaago si aanu ogaado wax kasta oo dalka horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama haddii anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mid igmaday ma aha hadda inaan xafiiskii laysoo igmaday un fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dalay idmaday aan guto waajibaadkii aan xilsaaraa dalay xilsaaray. Taasina waxa weeyaan wax waajiba oo dalaygu leeyahay dhammaan fahra saxaafadda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat filayaa. Waa su-aal fudud waana su-aal adag. Su-aasha adag waxay u adag tahay guddoomiyeyaashii hore aad weydiin lahaydeen, laakiin aniga way fududa. Gobolkan anigaa madaxweyne ka ah oo madaxweynuhu ii idmaday, warasaabku madaxweynuhu matalaya waa matala iqliim.
ما دام عن مثل يوب سدوياش واحد مثل يوم هلكني واردة تي في كل ساعة ورد يبرم يشادو حساب بدن زمران تسينا كواتب قليل سيدو كلاه واحد كداون دون تماني والبدع دو ينكا عالم كدعا فضلا نغسو بير وبرتان كلنا يوتيوب كاسا بسكرايب سار مهد سندين واردة تي في